In ka badan 40 sanadood oo shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyada Wajale ay ahaayeen biyo la'aan ayaa waxa maanta si ramsiya loo daafuray biyo gelinta magaaladaasi waxana daafuray wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Saleban Yusuf Ali Koore oo ay weheliyaan wasiirka beeraha Soomaaliland bala saabka gobolka Gabiley madax ka socotay midowga Yurub hay'adda UNICEF oo iyagu hirgeliyay mashruucaasi biyo gelinta Wajale oo qaal wax garad madax dhaqmeed suldaanka guud ee gobolka Gabiley Sultan Ismaaciil iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo goobjoog ahay waxana halkaas uu ugu horeyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay biyo gelinta Wajale gudoomiyaha magaaladaasi iyo mas'uul ka socday wasaaradda biyaha waa ilaahay mahadii maanta di magaaladii Wajale biyo la soo geliyay oo maanta labada gacmoodba lagu meedhanayo Warshuuca Wajale wuxuu ka kooban yahay laba ceel oo laga qoday bator keenaya taangi ku yaala Kalabayd oo qaada 100 mitir kubik di aan reewo jaala wada qabsanin iyada nafteeda waxba suura gelin maayo biyahani badan bay hawshooda socotay ilaahay maadu suura geliyay waxa ku guuleystay Saleeban Cali Koore xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland baa mahadnaqaya la'aanteedna aanay fusheen cid kasto ina caawisay iyo cid kasto wax ina tartayba waxay nagu tartay magaca dawladnimada aynu ka mid nahay waa ka mahadnaqayna waa wixii loo igmaday maantun baana waan xariiqanayna reer Togo Jaale hadaanu nahay cidina waraabisay inay cidda maanta joogtay ilaahay maadi waxaanu taaganay farxad aad u ballaaran hadii biyo maanta halkii halkaan inuu soo gaarsiino maanta laga cabayo children women and families of Togo Jaale will have access to safe clean and affordable water and to thank all of you for your leadership to put the European taxpayers money to good use and deliver safe and affordable water to the people of Wajale sidoo kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay wasiiradii ka socday xukuumadda Soomaaliland shuruuca waxa raf dhabar u ahaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyada dhaqaalihii ugu horeeyay bixisay ee midowga Yurub iyo UNICEFna ay qayb la hadla ka qaateen intuba way ku mahadsan yihiin aad ugu faraxsanahay in halkan aanu soo gaarno hawl weyn ilaahay loo taalo ah si loo joogtay lahaa biyahaas inaanu qaadiyo filan dadka reer Togo Jaale ee wasaaradda beerahaan iyo guusir biya hamba anigu waxaan nahay wasaaradaha wada shaqeeya xukuumadda hadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi golaha wasiiradu waxa uu tartay wax qabad runtii Saleeban aad buu dadaalayaa in ka arkay meel kasta in biyo gelinta ka socoto waxaan aad ugu mahadcelinayaa shaqada UNICEF ee mashruuca loo hirgelisay ahna wasiirka wasaaradda biyaha inay biyihi Wajale oo aan isleedahay 40 sanadood ayaa reer Wajale dhinac kasta jaha kasta biyo ka eegayeen inay maanta rumowdo idinkana sharaf bay idin tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sharaf bay u tahay xukuumadda talada haysana sharaf bay u tahay xisbiga kulmiyana sharaf bay u tahay reer Wajalena sharaf bay u tahay iyo dhowris aan ku gardaadino guuleed Cali Ibrahim Kacse Sab TV magaalada ganacsiga Wajale